halkan waxaan ku soo gudbin doonaa 9 arrimood oo sir ah oo ku saabsan Air Force One diyaaradda madaxweynaha Mareykanka sida uu yahay qorshaha dawladda Mareykanka marka la gaaro sanadda 2024 waxa lagu wadaa in la soo saaro diyaarad cusub oo nooceeda Air Force One oo qaada madaxweyne Joe Biden diyaaradda hadda uu raaco nooceedu waa Beyond 747 oo la mid midda la soo saari doono inkastoo midda cusub ay ka weynaan doonto dhanka dhererka iyo ballaca diyaaraddii hore ee madaxweynaha Mareykanka hadda su'aashu waxa ay tahay maxaa looga cabsadaa diyaaradda Air Force One kow waxay u adkaysan kartaa qaraxa ka dhasha hubka nukliyeerka diyaaradda waxa loo sameeyay sida diyaaradaha dagaalka ee militariga waxay awood u leedahay inay iska caabiso dhibaatada ka dhalan karta qaraxa ka dhasha nukliyeerka haddii diyaaradda lagu weeraro bambooyin wax dhibaato ma soo gaadhayaan madaxweynaha Mareykanka diyaaradda gudaheeda ayaa laga hagi karaa istiraatiijiyadda iyo qalabka dagaalka maadaama diyaaradda uusan soo gaadhayn wax qaraxa daaqadda diyaaradda waxa ku wareegsan xarko ka hortegaya saameynta ka dhalata shucaaca biriqa kulaylka iyo dabka laba diyaaradda iyadoo hawada maraysa ayaa shidaal lagu shubi karaa waa tiknoolajiyadda casriga oo ay leedahay diyaaradda Air Force One gaar ahaan haddii shidaalku uu ka dhamaado iyadoo maraysa hawada sare in lagu shubi karo shidaal waxa shardi waa in marka diyaaradda lagu shubo shidaal waa in la helaa diyaarad kale iyo booyad shidaal waa arrin loogu magac daray hawlgalka boom shidaalka lagu shubayo diyaaradda waxa si taxadar leh ula soconaya duuliyaha saddex waxa ay leedahay jaranjaro iyo qalab kale oo lagu qaado alaabta gudaheeda diyaaradda qaadaysa madaxweynaha Mareykanka waxa gudaheeda lagu sameeyay adeeg kasta oo fududeynaya hawsha waxa ay leedahay jaranjaro u gaara diyaaraddu uma baahnaa jaranjarada la hordhigo diyaaradaha marka ay caga dhigtaan garoomada sidoo kale diyaaradda gudaheeda waxa ku yaala qalabka qaada badeecadaha xamuulka sida diyaaradaha looga ilaaliyo in la saaro badeecadaha aan la ogeyn waxa yihiin afar waxa ay leedahay qalab amni oo sugaya iyo mid ogaada dabka iyadoo diyaaradda qaab militari ah loo sameeyay waxa lagu qalabeeyay tiknoolajiyadda ammaanka xaqiijinaysa diyaaradda waxa lagu qalabeeyay aalado casri ah oo la socon kara dhaqdhaqaaqa cadawga iyo raadaarada diyaaraddu waxa iska difaaci kartaa madaafiicda ay soo tuuraan cadawgu shan waxa ay leedahay qalab qarsoon oo carqaladayn kara iskaarsiinaha ayaa ah waxa sida fudud loogu beegsan karo xilliyada weerarada sida loo ilaaliyo amniga isla markaasina loo xaqiijiyo inaan la carqaladayn iskaarsiinta diyaaradda Air Force One waxay awood u leedahay inay xaqiijiso dhammaanba iskaarsiinta aysan wax dhibaato ah soo gaadhin digniin ka imaanaysa qalabka casriga ee qarsoon wuxuu horseedayaa in si fudud loo ogaado halka ay ka timi xogta la soo gudbiyay ee ku salaysan iskaarsiinta lix qolka iskaarsiinta iyo xiriirka diyaaradda Air Force One waxa ay leedahay qayb dhan oo qaabilsan iskaarsiinta taasi oo madaxweynaha u fududeynaysa inuu si wanaagsan xiriir u sameeyo inta uu hawada ku jiro madaxweynuhu wuxuu markaa u saaran yahay diyaaradda ka qaybgali kara shirarka dhanka muuqaalka wicitaanka muuqaalka ama in dadweynaha uu diyaaradda kala soo hadlo haddii madaxweynaha uu saacado badan ku qaato safarku waxa uu shaqadiisa qaranka ka qabsan karaa halkaasi toddoba qolka daweynta diyaaraddu waxay leedahay xarun qaabilsan bixinta adeegyada caafimaadka waxa ku sugan dhakhaatiir si loola tacaalo xanuunada waxa diyaaradda saaran dhakhaatiirta gaarka ah ee madaxweynaha iyo wasiirada marka ay timaado qorshaha caafimaadka diyaaraddu waa mid si weyn loo qalabeeyay oo qaabili karta dhibaato kasta oo ka timaada xagga caafimaadka sideed diyaaradda Air Force One waxa ay leedahay qalab casri ah oo aysan qaban karin indhaha bini'aadamku sidoo kale waxa adag in militarigu ay ogaadaan qalabka casriga maadaama lagu magacaabo Air Force One waana mid ka mid ah diyaaradaha sida weyn looga cabsado adduunka sagaal aqalka cad oo hawada sare la geeyay dad badan oo ku nool Mareykanku waxay aad u xiiseeyaan marka ay diyaaraddu hawada gasho xilliga ay sido madaxweynaha isla markaasina ay tegayso dalal kala duwan dad badan waxay tilmaamaan in aqalka cad loo raray hawada sare maadaama xafiiska madaxweynaha xafiiska shirarka iyo golaha wasiiradu ay halkaasi ku yaalaan